deegaanka sibirle oo ka tirsan degmada dhoqosh ee gobolka togdheer ayaa laga dhagax dhigay isbitaal weyn oo ay qurbo joogta ka soo jeeda deegaankaasi iyo bulshada deegaankaasi doonayso inay ka hirgeliso isbitaalkan oo ah mid casri ah isla markaana ay ku bixi doonto lacag badan ayaa ah mid ay baahi u qabaan bulshada ku nool deegaanadaasi sida ay sheegeen odayaasha iyo mas'uuliyiinta degmada dhoqosh iyo deegaanka sibirle oo ka mahadnaqay dhagax dhigaasi uguna baaqay inay ka soo qayb qaataan cid kasta oo danaynaysa horumarka iyo wadajirka bulshadu taalkii magaalada Sibirley oo ka tirsan degmada dhuqashi gobolka Togdheer isbitaalkaas oo loogu talagalay in hadii Ilaahay ka dhigo lagu daweeyo ama hadii Ilaahay ka dhigo ay uu adeego manafacaadsadaan dadweynaha kililka shanaad iyo ka Soomaaliland-ba qolada qurbajoogaana boqolkiiba boqol baa mahadsantiin waayo gabadhii umulaysay iyo inankii yaraa ee xanuunsanayay mid walba dee waxaanu la qabanaynay burco ilaa baa la dhahay ilaa kidlika shanaad waxaa lala qabanayay burco waxaanu leenahay dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ilaahay ka tisaasiyo nimanka qurbajooga ee Sibirley dee waa magaalo qadiima halkan balageen la odhan jiray gorgore eemka loo yaqaano balidhaawaca waa halkii SNM dhaawac dhigan jirtay weeyaan gamca wada jirbay wax ku gooyaan anagu diyaar waanu u nahay waa arkaysa laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay isbitaalka ka soo qayb galaan oo qayb libaax ka qaataan hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah qurbajoog iyo qulqulajoogba inaynu isugu tagno dhakhtarkan oo aynaan midhahoodii khasaareen oo aynu ka ariga haysta ariga keeno oo ka doolarka haysta doolarka uu keeno oo ka geela haysta uu geela keeno ayaa loo baahan yahay oo loo midoobo haddaynaan u midoobin midhahaas waa dhimanayaan iyo waa la tabcaya dhakhtarkan xaggii leeba ka dhismaya laakiin waxaa laydinka doonayaa idinkuna inaa u midoodaan wixii wanaaga ee xasanaada dowladda reer Soomaaliland waxaanu ka doonayaa iyaduna inay gacan buuxda iyaduna ka qaato meeshan waa xuduud killerka shanaad ilaa burcaynta u dhaxaysa dee burca u dhaktara dal iyo gudana waa inaanu gacanta isqabsanaa dhaktarka aanu dhisinaa haddii Ilaahay nala qabto marka waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta kale ee daafaa dunida ku nool iyo dadka degan deegaankanba waxaan kale oo doonaynaa inaan baaq u jeedino kale dowladda Soomaaliland waxaan doonaynaa iyaduna inay ka qayb qaadato isbitaalkan siduu u dhismi lahaa sababtoo ah deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada inta badan looga codeeyay xisbiga kulmiye waa deegaamadii markii ugu dambeysay ee imika dowladda Muuse Biixi ugu codka badnaa marka iyadana waxaan leenahay dowladda indha muglaha ku eegto oo aad haw soo eegto deegaanka Sibirley oo baahiyo badan ka muuqdaan xildhibaan maxamed aadan saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada burco agaasimaha madaxtooyada gobolka togdheer cismaan cabdillaahi soolane iyo xasan jamaal xuseen turubo isagu ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi ee ku howlan hirgelinta cisbitaalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhakhtarka wax weyn ku darsada oo dadkana isgarab taaga marka dambana ilaashada oo ilaaliya waa ka go'an tahay dadka deegaanka ee qurbajoogta ay ugu horeyso sidii uu hirgeli lahaa iyagoo xukuumadoodana la kaashanaya marka hore sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha cisbitaalkan oo wixii itaalkooda ay kaga qayb qaadan lahaayeen reer walba neef haduu keeno iyo haduu laba keeno waxtar weeyaan maanta qurbajoogun lagu hadlayn waayo cisbitaalkan laakiin qolqoljoogna waa laga sugayaa inteedii maanta ilaah baa mahadle inaanu dhagax dhignay dhakhtarkii magaalada Sibirley Sibirley oo caan ku ahayd awalba meel caafimaad oo ilaa SNMT lagu daweyn jiray dhaawaca muddo dheerna ay arrintaasi socotay ayaanu maanta dhakhtarkeedii dhagax dhignay dhakhtarkaas oo baahi weyn looga qabo dhammaanba inta ka sarreysa xadka iyo inta xadka ka hooseysa oo dhakhtar ugu dhow yahay magaalada Burco ay baahi weyn u qabaan hadday noqoto dumar iyo maato iyo fool iyo dad kaloo yaryar ama dad waaweyn iyo dad xanuuno kala duwan haya deegaankana waxaan leeyahay wax tarka idiin soo kordhay inaad ka midoodaan oo ogaataan dadka wax loo qabanaya waa idinka guud ahaanba cisbitaalkan ayaa ka koobnaan doona waadhadka kala duwane sida waadhka dumarka ragga caruurta waadhka qalliinka qaybta emergency-ga iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiima waxaana haddii uu hirgalo wax way ka tari doonaa baahida caafimaad ee deegaanadaasi waa maxamed mataan gabalaax aerial tv burco